hadda waxaan ka anbabaxaynaa magaalada dhagaxbuur ee caasimadda gobolka Jarar. Annagoo u sii jeedna tuulada Garowe oo 10 kiiloomitir taqriiban u jirta magaalada dhagaxbuur. Tuuladaas oo leh taariikh cajiiba ayna ka dhacday qiso cajiiba oo aad la yaabi doontaan. Nala socda inawadiya safarka waxa igu heliya rag macallimiina oo maxay haytaayo gaadhiga ila saaran. Waa tahay xadeertole waxaanu si toosa uga anbabaxnay magaaladii dhagaxbuur ahayd ee caasimadii gobolka Jarar. Gaadhiga aanu maanta ku safrayno waxaa noo wada Maxamuud Cumar Xuseen oo ah nin cagaha naafoka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lixdiisii lahaad labadii lugood aan lahayn baa noo wada maanta gaadhiga. Ismiirka, bireega, leewarka iyo steerinku waa 4 walxood ee laga maamulo gaadhiga. Sheekh Maxamuud Cumar Xuseen sidee buu haddaba isagoo ah nin cagaha naafoka ah oo gaadhiga keliya labada gamcood uu ku wadaaya sidee buu isugu qaban karaa 4 laga maamulo gaadhiga? Bal haddaba aynu eegno siduu inoogu wado iyo maanta safarka oo ka duwan safaradii kale. Sheekh, iska wado gaadhigaaga, halkaagana ka hadal, safar baynu ku jirnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay waxaan usii baxaynaa Garowe annagoo doonayna inaan sawiradii iyo bal taariikhdeedii aan wax ka soo ogaano. Warbaahinta dad jir iyadoo doonaysa inay halkaa soo ogaato ay soo aragto. Anigu horey waan usii arki jiray oo kulleytay dhagaxbuur baan ahayo Garowe. Waan maqli jiray taariikhdeeda inkastoo anigu waanan ka hadli karin taariikhdeeda, balse laakiin haddana in meesha hal lagu aasay Garowe la yidhaahday iyo waxaas waan iska ogaa weliga inay iskariyo dhagaxbuur baan ahayo Garowena dhagaxbuur wax yar bay u jirtaa. Marka halkaasaan ku soconaa, marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan dal jir aan la safrayo maanta oo dhagaxbuur noogu timid. Dhagaxbuur oo taqaaniin waxay iska ahaan jirtay meelihii ugu dhibbadnaa jirtay, wadan aan la soo gelin oo iska xabaala ahaan jirtay. Maanta inay wariyaashi noo yimaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyo safarka aan idinla gelinay inta aad baan soo dhawaa. Waa tahay inta haddaynu kasoo gudubno adi ahaan haddaan kuu soo laabano, maanta dadku waa yaaban yihiin maxay ahaytaay nin labada gamcood keliya wax ka qaban kara, misana leewarkii, breegii, steerinkii iyo smiirkiiba maxay ahaytaay labada gamcood ka maamulay? Bal uga warbixaadna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah ilaahay baa maad iskale in saad sheegtay anigu nin naafa ayaan ahay oo labada lugaha naafa ka ah. Saa iyadoo tahay haddana gaadhiga maanta ana idiin wada horta kolley keligay maanihi dadka naafaha ee wata gaadhiga oo dad aniga ilamidiho wata way jiraan, balse laakiin waxaa jirta ruux markuu naafa yahay kolka ugu horeysa inuu horta asagu kor isu qaado muhiimadda koowaad weeyaan uu is yidhaahdo oo hamigiisa uu hami sare uu ka dhigo caali oo sareeya inuu ka dhigo kow qodobka koowaad weeyaan. Kabacdi markuu asagu kor isu qaado uu is yidhaahdo wax kasta oo ruux kasta oo lagu qabo uu qaban karo waad qaban kartaa, qayb haduu qaban kari waayo inta faraha badan inuu qabtaa la arkaa. Marka alxamdulilah saasaan marka inaan maanta aan gaadhiga idinku kaxeeyo kolley sabab u haydo waxaan go-aan ku qaatay inaan gaadhi ka haysto aniga oon luga lahayn. Marka ilaahayna wii suurtageliyey hambi fara badan oo nin badan aan raadinayay ilaa 4 sano waxaan ku hami jiray si aan gaadhi u kaxaysan lahaa. Alxamdulilah intii isbedelkii ka dambeysay baan marka ii suurta gashay inaan gaadhigii ka haysto. Waa tahay gaadhiga biraad ku xidhxidhay oo ku rakibtay aalad casriya u samaysatay hawsha tan fikirka kan adiga keensada oo laba halkeystay mise cid baa kugu dhalisay? Fikirka markii u horeysay anaa keenay oo yacni in biro laygu xidhxidho anaa dhaliyey, kabacdi dad aqoon yahamiinaho waxaan yaqaana ayaan la kaashaday. Kuwii baa marka iyaguna isii caawiyey oo intii kale isii taam yeelay, laakiin kow markii horeysay in laygu xidhxidho biro dhaadheer sidan la ii yidhaahdo anaa fikirka keenay, laakiin waa laiga caawiyey oo dad iga aqoon badan baa iga sii caawiyey marka bas kabacdi markii dambana iigu sii xidhay. Laba gamcood baa ku kala maamulaysaa, laba gacan waxaad ku maamulaysaa breega iyo leewarka, gacanna steerinka iyo smiirka, saasaad ugu kala qaybisaa labadaada gamcood?
aasaasan isku qayb ugu kala qaybiya laakiin ruux nafii gaadhigu ka haysan karo shardi waa inuu yahay in automatic waa inuu yahay gaadhiga automatic ah ayaan ka haysan kara dad nafaanahay laakiin haduu gaadhigu uunan ahayn automatic atuunan ahayn way adag tahay ka haysiis ama ma ama isbuur yahay oo ka haystankiisu uu nagu adag yahay waa tahay dadka kula midkaaga ah maxaad iyaga ugu baaqaysaa dadka aniga oo kale ila ahay nafaha ah in aad iyo aad baan u jeclaa inaan horta aan ka hadlo dadkaas maanta fursadan aan ka faa'iideysanaya in daljir dadka naafaha koow marka horeysa waxaan ugu baaqayaa inaan iyagu maskaxda iska guumaysanin oo inaan is oranay adigu hawshan ma qaban kartid adigu waxan ma baran kartid kor inay isu qaadaan baan yaani iyaga kula talinayaa oo wax kasto ruux kasto oo luga qabaayi uu qaban karo in iyagu ka badin karaan inay ogaadaan laana ruux haduu kal naafay yahay ma xubin haduu ka naafay yahay oo maskaxda una naafa ka ahayn in xubinku uu qaalisana uu qabaa marka wuxuu qaban karaa hawl kasta oo uu dhaqaaqo uu qaban karaa wax uu baran karaa waad wax qaban kari waayo in badan buu qabanaya marka koow marka hore soo horta kor isu soo qaadayaan lahay dadka naafaha hoos ay isu dhigina ha isguumaysanina ha is odhan adu hawshan ma qaban kartid halkan waa waxbaa kaaga iman ha isdhihina meel kasta madax geliya ayaan leh qodob kalena waxaan leeyahay in dadka kale ee bulshada ah ee soomaaliyeed ayaan u dirayaa qodobkaasi wuxuu yahay in dadka in soomaaliyeed waxay sameeyaan inta ugu faraha badan in dadka way mid ka koraan dadka naafaha haday arkaan ruuxii naafaha ahaa in asagii oo hawl ku jira oo shaqo ku jira halkay ka dhiri gelin lahaayeen niyaday ka dilaan hawshan ma qaban kartid maxaa ku kalifay kan maxaa ku kayay asagoo wax baranaya wax barashada dib ay hoos bay u ridayaan tusaale ahaan dadkeenu inta badanka dadka waxay ku dhiri geliyaan aduu maanta tuugsado tuugsiga inay kugu dhiri geliyaan yaa macquula laakiin maanta adoo shaqaysanaya haday ku arkaan in oo bilmatan tusaale ahaan tuugsigii oo kale waxa laga yaabaa inay kuu sii dhiirigeliyaan oo waxay kuu dhiibi karaan kuu dhiibaan laakiin adoo shaqaysanaya haday ku arkaan ama ficil qabanaya waxay ku odhanayaan ma qaban kartid hawshan in futa aadan lahayn baad ku xaraysaa wax yacnihi aan asaga aan ayay tusaale taas kale usoo qaataan marka taa waxaan leeyahay dadkanan soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka waa walaaladiin waxaad u qaban kartaan u qabta caawiya lugaha idin la leeyihiin maskaxdiina way idin la leeyihiin gamcaha idin la leeyihiin araga idin la leeyihiin wax kastood u qaban kartaan horta ku caawiya baan leeyahay qodobka koowaadna waxa weeyaan ha laga daayo niyad jabka ha laga daayo waxa kamid a kow niyad jabka wuxuu kasoo bilowdaa xaafada uu kasoo jeedo ruuxa naafihii ama faamilka uu kasoo jeeda raaska uu kasoo jeeday kasoo bilaabataa xaafadii baa kusoo bilaabaysa marka horeysa dadkii waalidka ee dhalay baa kusoo bilaabaya maskaxdii baa laga soo dilayaa kabacdii bulshadii buu soo dhexgelayaa sidaasuu ku soconayaa wixii uu weynaanaya marka ruuxii kow marka maskaxda laga guubaysto weligii oo ka dambe ma soo kacayo marka waxaan leeyahay dadka walaaladiina waxaad u qaban kartaan u qabta dhiirigeliya markaad aragtaan asagoo hawl doonaya inuu wax qabto asagoo raba markaad aragtaan garab gala weli waxaanu kusii jirnaa safarkii intaanu ka gaadhayno tuulada garowa waxaan rabnaa inaan iska sii sheekaysano oo sheekha aan la sii sheekaysto maadaama isagoo gaadhiga ii wada oo maanta aanu ku safrayno horta aad iyo aad ka daljir ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay aad iyo aad baanuna u bogaadinaynaa maanta inuu gaadhigii aanu ku safarno maxay ahayd taayo sheekh maxamuud